inuu taliye fahad uu yiri ha bixin agagaarka meelahan ha ka fogaanin ee ayadana ay xogtaas hooyadeed la wadaagtay tiro iyo taliyaha sidaas uu yiri ha bixin oo u dhahay maalinka uu taliyaha bixin dhahay waxay ahayd ikraam 25 ee juun maalinka ikraan la weynayna waxay ahayd 26 juun habeenkii xilliga ahayd maalinka uu taliyahaas uu la kulmayo taliye fahad oo u dhahay gabadha ha bixin maalinkii isla maalinkii uu baxay oo diyaarad raacay fahad habeenkiina waa la waayay degdeg codka aad dhagaysateen daawadayaal waa xildhibaaneed aamino ilaahay ha u naxariistee oo ka warbixinaysay ikraan tahliil faarax kolley beejka iguu saaran yahay waa ka dhargsantihiin taliyaha nisa ee hadda jooga iyo mukhtaar roobow cali abu mansuur mahad salaad kama dhammaado mukhtaar roobow cali abu mansuur meesha uu degan yahay sababta uu ugu tegaayana ha qoslo ama ha xanaaqo siduu rabo ha u tuso mukhtaar roobow go-aan ay ku midaysan yihiin tiimka damojadiid oo majaraha ay u hayaan habargidir oo ku qotoma dhul iyo dan ayuu ugu tegayaa mukhtaar roobow sidaan idiin sheegay caleemasaarka kadib inay la kulmaan bay doonayeen labo qorshe ayaa miiska saaran mukhtaar in qorshaha ay doonayaan ay uu u fuliyo oo ah in magaalada baydhabo weerar uu ku qaado iyagu milladooda uu ku dagaal galo lafta gareen uu baydhabo ka saaro xabad uu kaga saaro dadkiisu xabadda geliyo kadibna ay qabtaan ama ay dilaan qof kale meesha ay geystaan adigu nuuc min alshaqaalo waay haddii uu diidana waxa ay dejiyeen in mukhtaar roobow ay dilaan hadalkaasi ku noqon maayo sidaasay go-aan ku gaareen sheekh mukhtaarna sidaas bay ugu roobaq roobaq laynayaan intaasaan idiin sheegaynay bes aan usoo galnay waxaa jira qaar raxweyna oo dhahayay xasan sheekh ballan buu noo qaaday in mukhtaar roobow uu soo daynayo tii baan wax kaa dhahaya xasan sheekh maxamuud ma madax bannaan yahay mise mise uu madax bannaan yahay adaa ka jawaabaya xasan ajanebiga warqadaha ay u keenaan ma diidi karo uu feermaynayaa una ku shaqaynayaa qolyaha ajanebiga ah waxay doonayeen ama ay doonayaan in uu ka madax bannaanaado qolyaha hadda ku xeeran sida Rooble iyo ma adiga tiimka uu ku dhex jiro damujadiid inuu bannaan ka joogo dad Soomaali ahna iyagana talay siiyeen markay sidaasi loo doortay waxay ku dhaheen dadkan ka madax bannaanow Rooble iyo Mahad Salaad iyo waxaan ka dhexbax ilaalo gaara samayso sababtay tahay hadday rabaan way ku dili karaan wuu ka dhega adeegay dhaguu ka furaystay taliyaha nisa waxaa magacowday Rooble xasan sheekhna waa uu diidi kari waayey waa uu ka dhex bixi kari waayey haddaba xasan sheekh maxamuud waa nin u dhexeeya laba balaayo ajnabigana taladu usoo jeediyo ma diidi karo intana nin gacanta lagu haayo waay oo aan xor ahayn marka haddii xasan sheekh shalay ballan aa la gasheen raxweynay mukhtaar bannaankan idiin keenaa codka isiiya aad ballantaas aa wada gasheen xasan sheekh ma yahay nin xor ah marka ugu horreysa isagii baanba xor ahayn now is-xoree bay leeyihiin waddamada shisheeyaha qaar ka mid ah that's why aan ku leeyahay Mahad Salaad iyo wasaqdan hadda macnihii haysata dowladda xasan sheekh ama inuu is-casilo ama inuu ka dhex baxo in ay dilaanna waa laga yaabaa xasan sheekh nafsadiisa danger qataruu ku jiraa gacan buu ugu jiraa marka xasan sheekh maxamuud isagaaba dhibban go-aan ma leh
nimanka shisheeyana war kama diidi karo. Hadduu war ka diido way dilayaan, ninaa la soo qaban, ninkii dilay waa kan, waa la toogan, aas qaran baa loo samayn normal. Shisheeyaha war kama diidi karo, xaggana cabsi baa ka haysa. Intana nisa isaga maba magacaabin bee, nisa Roobla magacowday, Goobe soo ma geysan sidii Goobe oo kale. Roobla magacowday, baashaan maqaayadda dad baa wata, dhulka digil iyo miriflaa la rabaa. Marka taana waa dadka digil iyo miriflaha sheeganaya oo Xasan Sheekh baa ballantaasi la galnay meelaha la taagnaa, ku quus qaata meesha shaqada dad kalaa wata. Mahad salaad wuxuu ka dhammaan leeyahay raxaweynow guriga Mukhtaar Roobow ama ha u qoslo ama u xanaaqo, aniga sheegis baan leeyahay, Sheekh Mukhtaar haddii sida ay rabaan uu diido in ay dilaan ayay go'aamiyeen, nafta Allah haya. Laakiin sirtaan kuu sheegaa, Mukhtaar Roobow inay dilaan bay go'aamiyeen. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato Fardowsa.